لكن انا قال لك والله يقول لك من يقول لك من قد ما سنتك انا قريت خشره مرنا قد ما سنتك قدوميه waxa kala ay sheegeen muddadii aad haydeen in masuuliyiinta degmada in aan wax kal fadhiyo haba yaraataan in yeelay arinkaas maxaa ka jira hadda ka war ma taa kal fadhiyada horta shirkan maanta dhawayd ay muushiga dhaxdiisa ka keenay dood ka bilaabantay ki afraad shirka afraad ee yelnimo een kal fadhiyada caadiga saddex bay loo istaxaado laakiin ka afraad waki aan ku kulanay aan isku dooranay aan xaqiiqda nambar 32 ku akhriyay maalintaan anagu is dooranay ee kooraad buu bishaan aan usbaad gelowri waxaan ku sheegayaa saddex shir ee caadigaaba baan ku gaarnay go'aamo waxa u jooga dawladda dhexe xogeyaha dawladda xogeyaha fulinta dawladda ka wakiila hadal qoraalka isaga sameeya shirkan aan tii lama furo hadal go'aamadii lagu hadlay iyo nool wuxuu ku hadlay wuu qoran yahay goobadii laga dooday way qoran yihiin go'aamadii la gaadhay way qoran yihiin bari saabkan hor jooga hor yaalla maanta adbadmaas qoraal xogeyaha baa geeyay dawladda dawladda lacag wakiilka baa geeyay shir aniga go'aan saacada kan ma dorato shirka marka la fadhiisto intaan shirka la furin inta soo xadirta baa la qoraa nool boo laga saxaa marka la saxaa iyo shirka la furaa inta shirka joogtay oo saxayay barta gooriyalla bisha shanteedi bisha manta sagaal ka shanteedi shirka furmay iyo wax qodobada laga doodo barta gooriyalla xogayaa fulintaan haya waxaanu qoraa baa dowladnimo soo igmatay wasaa adbad ma sa taayay